kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhawaada bejka youtube-ka ee caasimadda jurnal warar iyo warbixinno iyo barnaamijyo ayaan idinkaga soo gudbinnaa iminkana kusoo dhawaada barnaamijka xog waran qodobadan idinkugu hayno intaan barnaamijka ku guda jirna waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka oo shaaca ka qaaday cadaadis caalami ah oo la saaray dalka soomaaliya cadaadiskaas muxuu ku saabsan yahay barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa golaha ammaankana waxa uu war ka soo saaray weerarkii nairobi iyo weerarkii ay ku soo qaadeen al-shabaab warar kale aynu barnaamijka xog waran idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay deegaanka afurur ee puntland iyo weliba xaaladda guud ee halkaasi qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale iyo barnaamijkii xog waran taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha January sanadku waa 2019 aynu guda galno barnaamijkii oo faahfaahsan iyo warbixinta u horeysa golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarkii 15-kii bishan lagu qaaday magaalada nairobi ee dalka kenya kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac qoraal ka soo baxay xarunta golaha ammaanka ayaa looga tacsiyey dhibanayaashii iyo heladii weerarkaasi sidoo kaletana dadka iyo weliba dowladda kenya xubnaha golaha ammaanka waxay sheegayaan inay bogaadinayaan kaalinta kenya ee la dagaalanka waxay ugu yeereen argixisada gaar ahaan kalinta ciidanka amison ee dagaalku la jira al-shabaab xubnaha golaha ammaanka ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in argixisada noocay doontaba ha noqotee muuqaalka ay doontaba ha yeelatee ay weli halista ugu weyn ee nabadda iyo amniga dunida ay wajahayaan ayaa lagu yiri qoraalka xubnaha golaha ammaanka ayaa waxay isto ka xariiqeen in loo baahi qabo in fuliyaashii iyo weliba agaasimayaashii iyo weliba maalgeliyaashii ficilada argagixisada la horkeena cadaaladda ayaa lagu yiri qoraalkaasi waxay ugu baaqeen dhammaanba dalalka dunida si waafaqsan waajibaadkooda xeerka caalamiga ah ee weliba qaraarka golaha ammaanka in dowladda kenya mas-uuliyiinteeda ay kala shaqeeyaan arrintani xubnaha golaha ammaanka ayaa mar walba waxa ay ku celiyaan in ficil kasta oo argagixisadu uu yahay dembi aan cudur lahayn sababtu doonto ha yeeshee ciddii doonto ha fulisee waa warkii ka soo baxay qaramada midoobay ee ku aadanaa weerarkii lagu qaaday magaalada nairobi hoteelku yaala waa tahay weli barnaamijkii ayaa si toos ula socotaane iminkana waxaynu eegaynaa qodobada kale ee barnaamijka wararka ayaa waxay sheegayaan in qarax ay ku dhaawacmeen 3 askari oo ka tirsan ciidanka daraabiishta puntland kana mid ah ciidanka fariisinka ku leh tuulada afurur ee gobolka bari lama amniga ee puntland iyo mas-uuliyiinta magaalada boosaaso ayaan qaraxaasi ka hadlin hase yeeshee waxaa markii ugu horreysay ka hadlay sargaal ka tirsan ciidanka puntland oo deegaanka afurur ku sugan waxa uuna ah markaasi ka waramaya cabdikariin faarax oo loo yaqaana etoobiyaan qaabkay wax u dhaceen hadal magacaygu waxaa la yihahdaa etoobiyaan faarax duuriye haye waxaan ka mid ahay saraakiisha eriyada joogta afurur sida wax u dhaceen waxa weeye wax yar oo kooban baa dhacay oo aan khasaare weyn gaarsiinin sida ugu talagaleen meel shaah laga cabo oo bidita ayaa waxaa ku dhacay ka dhacay qarax waxaa shaah ka cabayey ciidan kamid a ciidamada deegaanka degan dhanka adigu qaraxii 3 nin ayuu gaaray iyo dabar meesha shaah ka suganaysay saddexda ruux waa 3 fiican oo siyo oo hadda shaqadooda wadata oo dhaawacyada soo gaaray waa dhaawacyo fudud miyaad leedahay dhaawacyo fudud weeye oo ay shaqadoodii ku wataan oo aan iminka aysan u kiisinin waa hagaag waxaad sheegtay in wuxuu ay yihiin miino goob ganacsi oo shaaha lagu cabayay ka dhacday wuxuuma waxay ka dhaceen magaalada gudaheeda mise taliska saldhiga ciidanka meeshaas degan ayuu qaruxu ka dhacay maya wuxuu ka dhacay magaalada gudaheeda waa qeyb magaalada gudaheeda ka mid a marka khasaarada soo gaadhay dadkana waa gabadhaas dhaawaceedu hadda u soo yahay iyo 3 nin oo hadda waa jawaabkooda shaqooyinkoodii wata waran hoosa waxa ay sheegayaan in miinada loo dhigay ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee aaggaasi ku sugan af urur iyaga oo howlgallo wataa adiguna waxaad inoo sheegtay in meel meherad ah oo shaah laga cabayey oo deegaanka af urur ka mid ah uu qaraxaasi ka dhacay bal ka waran hadeer qaraxu wax qarsoon maahan wuxuu ka dhacay saarax buu ka dhacay magaalada dhexdeed buu ka dhacay meel ciidan gaar marayana kama dhicinaya shacabka dhexdiisa ayuu ka dhacay iyo deegaankii ay deganaayeen oo ku ganacsanayeen waa hagaag mar haddii meeshu shacabka degan yahay iyo saldhigga af urur ay isku dhow yihiin
oo ay isku deegaanka yihiin sidee ku xakameyn kartaan in marka aan miinadaas iyo kuwa kalaba aan ciidamada loo dhigo aad baan ugu dadaalaynaa inaan wax badan ka dhicin inkastoo ay tahay arrintan oo arrin argagixisnimo oo aan mar walba la dhowri karinin haddana aad baan ugu feejignaanahay ugu dadaalaynaa inaan yareyno shacabka khasaaradiisa iyo ciidankaba miinadu ma miino horay meesha loogu aasay baa mise waa mid markaas qof uu waday ama qof uu isku qarxiyey bal qaraxa noociisa nooga sheekee qaraxa waxa weeye waa rasaastan hooryaha loo yaqaano oo ay geliyeen meherada qeyb kamida oo derbigeeda marka waa telefoonadan la waco oo ay ku waxaan maasa telefoonadan la waco oo miinada ay waxaan waxaad leedahay dadka miinadaas meesha dhigay shacabkay ku dhex jiraan ma shacabkay ku dhex jiraan maan oranay waa cadow waxa weeye shacabka laftigooda kusoo gabanaya oo doonaya inay shacabka iyo annaga intaba dhibaateeyaan waa gartay sidee loo kala fogeyn karaa marka in khasaarahu ay intaas si khasaarahu u yaraado ciidamada iyo shacabka meeshaas degan insha allahu dadaalkeeda ayaan ku tirnaa sidii loo kala goyn lahaa shacabka iyo cadowga soo dhexgelaya waa gartay dadku waxay aaminsan yihiin qaraxaas inuu khasaaro badan geystay faahfaahintiisa oo kooban waxaad sheegtay adigu in dadku ku dhaawacmay ee hadda howlahooda wataan ma isbitaal baa la geeyey mise isbitaal baa meesha ku yaalla walaalow hortay waa saan kuu sheegay oo saddexdaa oo dhaawacu gaaray iyo gabadha aan kuu sheegay ayaa dhaawacu gaaray gabadha ayaa u hadda liidatay baan malaynaya iyaduna waa roontahay hadda koona kuma jido waxaan filayaa hadda boosay joogtaa gabadhaasu waad arki ka dhaan wiilasha laba kamida ayaa markii hore waxaa la geeyey carmo laakiin firir ayay ahaayeen firirada haddii laga soo gurayna hadda way joogaan hadda waxay dhex joogaan xarunta ayay joogaan marka khasaaruhu sidaas ayay u yartahay waxay ka dhacdayna waa beledka gudihiisa waxay ka dhex dhacdayna waa sidaan kuu sheegay meherad ganacsi oo shacabku waxa weeye ka ganacsanayay khasaarada dhacdana wax la qarin karana maahan waa wax adoo dadku dhan ogyahay idinkuhagaag ugu dambeyn maxaad soo jeedin lahayd maadaama aysan ahayn markii koowaad oo ciidamo loo dhigo miino iyagoo gawaari wata ama iyagoo howlgal ku jira ama iyagoo howlahooda caadiga ah wata ma aha markii koowaad ama labaad ee miino noocaas oo kale loo dhigo iyadoo shacabka lagu soo dhex dhuumanayo sidee looga feejignaan karaaba isleedahay ugu dambeyntii maxaad usoo jeedinaysaa shacabka waxaan kusoo jeedin shacabka usoo jeedinayaa dadka cadowga oo khawaariijta inay iyaguna ka dhiqoonaadaan oo ka digtoonaadaan hadday arkaan qeyb ayaga ka midana inay soo gaarsiiyaan amniga oo ay noo soo sheegaan annaguna dadaal ayaan ugu jirnaa insha allah daraxa ayaa ahaa mid miinada nooca dhulka lagu aaso waxaana lasoo sheegayaa in ay kula qaraxday tuurada af urur oo ku yaalla galbeedka magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ciidamo la sheegay inay halkaasi ku sugnaayeen waa tahay waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka xogwaran aynu kusoo gabagabayn lahayn waxay noqonaysaa dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in culays siyaasadeed ay ka dhexleen go-aankii dhexdhexaadnimada ay ka noqdeen khilaafka u dhexeeyey dalalka khilaajka wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed cawad ayaa wareysi uu kaga hadlayay waxyaabaha ay ka dhexleen go-aankaas waxa uu siiyey wakaaladda wararka ee andhuule ee dalka turkiga wasiirku waxa uu sheegay in soomaaliya ay wajahayso cadaadis siyaasadeed iyo xiisad ay abuureen dalalka ay ku jiraan kuwa reer galbeedka uusan carabaabin balse uu sheegay in cadaadiskaasi uu xiriir la leeyahay go-aanka dowladda ay dhexdhexaad kaga noqotay khilaafkii khaliijka wasiirku waxa uu sheegay in cadaadiskaasi uusan wax saameyna ku yeelan doonin go-aanadooda islamarkaasina uysan ka niyajabaynin dadaalada ay wadaan iyo xiriirka ayla leeyihiin dalalka caalamka wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed ciise cawad ayaa wareysigiis waxa uu kaga hadlay xiriirka soomaaliya iyo turkiga waxa uuna xusay in turkigu uu yahay saaxiibka ugu weyn ee isbahaysiga istaraatiijiyadeed ee soomaaliya wasiir cabad ayaa waxaa kaloo wax lagu weydiiyey xiriirka dowladda imaaraadka carabta waxa uu sheegay inuusan xiriirkooda gaarsiisnayn heerkii la doonayay balse waxa uu rajo markaasi ka bixiyey in xiriirkaasi dib usoo xoogeysan doono siduu hadalka dhigay guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka xog waran oo aad kala socoteen bejka youtube-ka ee caasimada jenal fadlan haddii aad ku cusubtahay bejkeena subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha allah.